اخبار عصب شاكو والدي لي. cadawgayga weerar aan ka fileen bay igu bilaabeen. cadawgayguna waa ay ogyihiin inaan anigu sharciga waxay xiranahay, laakiin sidaan ugu harimaya aniga. mudane, weerarka ma bilaawna anaga. dhegeys, haddaynu nahay tuugo, annaga waxaa noo falan laba way oo keliya. midda ugu horeysa waa lacagta oo keliya, midda labaadna waa siyaasadda. ninkaasi wasiir ayuu ku xiran yahay, saas awood ku yeeshay. ninkaasina mudankiisa waa mari doona aniga waqtigee nootaba. ma taqaanaa waryaha laba inoo shakaa disha adiga? ha, wayn raaysa waryahadda meeluuba joogaanna waynaa soo gaataa, kadibna waynaad ugu geysaa meeshay joogaan askar dacad ah. waayahay. haddana arko labadaas nin waxa ay baliiska qaban doonaan. hallo tali, labada nin oo shaaku u dileen aniga waan aqaanaa. adiga yaa tahay? labadaas nin magacood waxaa laa bintu iyo saaban, waxaynu ku jiraan golden club waqtigan. golden club. isbatoore, noocaaga oo kale garabkan ku qaataa. you
doctore maxaa samaynaysaa isdeji isdeji yaa kule daaqalka dhiga labadan qofood aad soo qabatay howl weyn ayaa qabatay ciidanka ceebta kasoo gaartay shaakaa dilkiisa ayaa dabooshay adiga labadan markay kuu sheegaan cidda soo adeegsatay ayaan ku guulaysanaynaa arrintan ciidanka ceebta saaran waa daboolmaysaa isla beritana waxaan doonayaa inaad sirta ka soo saarto taliya adigaa ka baqan sirta anigaa ka soo saarayo aniga caawa dhan si xun u garaacayo waxaana ku kalifayaa sirto dhan inay ii sheegaan aniga waan ogahay inaad tahay askari waajibkiisa gudanaya weligaana sidaana kuu ogahay waad inaad sidaan ahaataa oo daacad ahaataa waayahay laakiin adiga waa inaad iska yaraysaa xanaaqa xaddhaafka ah adigana waa la socotaa in aan ciidankoo idil si gooniya kaaga egto waan ogahay tali min ninkii ka guuri maaye ninkii guuraaya ha guure waryaa waryaa ixtiraam macalinkaa waryaa asluubtiisa samee waryaa injir iigaday maan ku yiri masiiraaha ayaan ku yiri si fiican iiga daday faarbuutiya waryaa tartiib xaasnin badnaa kan haa tartiib igu dheri idhigiisa adiga wax lama socotid isbatooraha laba qof ciidankeen ka mid ah ayuu noga qabtay waraa iska xerto askari maa naxaa hortaba laakiin aniga waxaan ku tusaa meesha isku xaaranku qaadaya isbatoorahaas war mala socota labadaas qof sirtiin haddee sheegaan waa gacan galeena anaga adiga waa iska hadlaysaa horta labadaas khafood inay ninkaas dileen isbatooraha ayaa u sheegay ad taas ma ku fikirtay ad horta dabaaliyow walaal shiminto mid ayaan ku sheegayaa hana iga xanaaqin askarigii waxaa laga yaabaa ciidankaa ciidan ka mid ah inay sirta siiyeen waryaa ciidankeega baarixi ma oma la haysaa waryaa ciidankeega waryaa aniga khar iska tuur waaya waryaa sirna ma bixi ahaayeen sakuura waaya waryaa xadogaagaa bixi sirtaan sanuur idayan ku yidhi waryaa horta sheekadan waxa le ma la ogaaninoo labadaa saf markii ay ninkaas ay dileen yay u shaqey ahaayeen waxay u shaqaynayeen janaakar alaar janaakar le janaakar le ka dambeeya arrintan bacaw janaakar ah haa janaakar laakiin mudan janaakar xabsiguu ku jiraaye aloobaaye goofkan yaa waxu sheegaa xabsiguu soo ku jiraas ninkaas as adeegi karaa dabaalihow caqli isku yeel ninkaas usoo meesha ku jiras wax xasuuqa khatar waaya ninkaas ma maqashay waxaan ka cabsanaya lee dhacay hadda aniga markii aan idin dhahay ninkaas ana cadow ka dhigan ma loo fiicna markii aan idin sheegay ninkaas waa nin khatar ah sidee iskaga dhicina hadda waraa usadis khatar yahay unuka qashin malna shameendaalii dhahaa waraaxmasamurnagatawaryaa shameenta maxaa samaysay waxa way kan samboras qabaa sii loo jooga waa indhisaale waxaas buu ugu danayahay markii hadal fiican aan wado waa khaarijiha ana wareeri bacaago baadiyo shameento cabdixamiid a taleefonku soo diri assalaamu calaykum cabdixamiid haa saaxiibkaa shameendaa kula hadlooya ii waranbe lamadan galab ani admis arkeenin halkaa ii waranbe ani hadda waxaan ku hayaa arrin cusub waxaan hayaa bistoolayaal aad iyo aad u cusub mala maqlaayo ninka haddii dhaweys xataa mala maqlaayo tartiibko agtaa soo fadhiya ma aragta aka adeegi kartaa kun qof oo la fadhiyaan beesada ii soo gudbi adaan kuu soo shubaa haa aka cabsanin adi wax ma isku waaheen cabdixamiid walaal shimento isbatooraas waa nin khatar ah labadaas waxaan ka baqa si xun inuu garaaco oo sirtan ka soo saarto warkhan daaca gudile haddii suus khataraya aniga qashi maa tahay waa maxay warkhadan warkhadan warkhadii damaanada oo dadkan lagu day lahay ma oho waa warkhad damaanad ma xumo waa dadaashay hay maxaad cabaysaa qabow kuleel shaahay maxaadwaaya maya an qabow kuleel shaahay waxba ma rabo laakiin waxa waaye magacaaga iga babati magacaaga iga babati marka waxaan iska dhahay be nin magaciiskaa babati waxaa leeroon aragtidiisa inaad iska soo aragtid marka anoo wax cabin haddiin buujigaaga arko saasaan ba ku dhargi banoo laakiin naftirkaa waxa umalaha magacee waa maqashiyaan umalaha an naftirkee shameendaali dhahaa magac maskiin maki laakiin hadda adan marti kuu ahay waa kanaa waana isoo dhawaasi kule ani waxin filay waa kaa hele waryaa shiminto nacsinimadaada wejigaaga ku qoran tahay inaa nacas tahay maya wax ma dhiwaayo qofka haddii iskugu horeeyo wax kasta a ku dhaho ana haddii nacasaha laakin ad nacasaa tahay kaftan lewe laakin axnaagin ha aniga waxaan kuu sheegayaa shiminto sharcigaa gacnayga xirxiray mooye labada maanta ayagoo nool uguma imaan lahay meedkooda qaadan lahayd
amba sharciga lugtu waa iga xirxiroye laakiin waxa yeelay sin hadda mugo waraa kaalay noo saxiix ninkan waa maqlo sin wicisdooy maqlo ninkeeda micli wax ku leedahay noo saxiix meeshan anigu loo jinne adna khataro waxa yeelay saalamada mujada wajigood la tuug egmahe anay ii shaqeeyaan shaqaale eega waay ninkaas cawadii la dilayna anay bi minikay joogeen invitaan qabi waa ka shaqeeyahayeen hadda ka bacdina ciidankeyga haddii aa rabtid inaa xartid caddeen la imaaw abooka ciyaalka adigay ku baahanyeen urdidaa iskuna jinin kaxay abooktuga u kaciyaamusa marka hore qolka naga saara socda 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 amusa maanta ma idin wadaayo maanta ma idin wadaayo intaad joogaysaan anigaa baxayo jalata wasaq badanaa waktigaana maxaa leh gaarigayga aba i maalin kale la wataa ma anto ay omis maxaa jira an burfidisna ima loo saakiy burk lagu fiday iso qaaday waryaani ragaa iska dhigaysa adiga laga roona ayaa tahay intaasaa isqabnaye maxaa ilmihiga dhiliweysay haddaan u sheegaysa kagsanayd kaduudanay waryaa adoogaa soo siri waryaa tistiim xunaas igu soo siri waryaa aabbay waxa ka sheeganaan ku yidhi anigaaddiibaddabaabeed maanta waxaan kugu dhufanaya aragadiin qoorta wax waa bunogelisiye madaxweyne doora bilaayada intii ka dhammaahayso waa isla jirnaaya xayeesiyaan taa dhufeysankaa dhigaha laakiin sharax la ishuuta badne shukolaata ma ku siyaa madaxweyne doora adnaa nin camal u guurtay waaba cabsati waa baxdiya tan adaa nin u ege hal soo naqdihe maba guurina umaleha bacawdan saxanku gudlan maqla jiri maraay maraay gud maa dhacday wariya adiga saaraa nira ku tahay soomaa naagtaan muraayada ayay naga jabisay adigoo arka ayayna baxday xataa wax ma dhihin adiga ka waran madaxweyne door anaa ku tusahad iyo oran aan soofafa jii baxaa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 a
kawabe gadaal ii jidri aan intan riixay ayno देखो हमारे घर के अंदर इसके सिवा और कुछ भी नहीं है, इसको भी तोड़ डालो।
छोकरी मरू एक काम कर अबे नु माथू भी फोरी ना ये लो बिना भेजे का सर तोड़ के क्या फायदा ريال كان جلات وسجد لها دب كان وقال لي
adiga magaalada ma ka cabsanays miya marka kaliya soconaysid sawa adiga geesiyada taabe maxaan ka cabsanayaa oo ay cunaya aniga ka gudubintaas aniga safarka aadan uga helay haye ishaq haddaan soo safri lahayne qofka aan arki ma arki lahayn isagani ma arki lahayn mana isku dhici lahayn fiiri qofkaasi waa ishaq bal waa wiil aad u qurux badan oo bashaash ah haddana maxamed nuur meeshan ii jooji marxaba hoo lacagtaan nasrubiyaadhiman ah aniga mayaanisanmahayo inteenka keenahe dhib badanaa meeshaan adiga soo qofti matid maalintii kabteeda oo baawurkaaga ha aniga waay gabadhi maalintii fiiri jajab ma haysaa meeqo nasrubiy lay rabaa maxamed nuur waa la helay sug ho mahadsanid waa maadsanta adigani kulankeen hore yaab ayuu lahaa ma xasuustaa inaan isla dhacnay aniga hoos magacaaga divya ha anigan inspector vikram barasho wanaagsan barasho wanaagsan muskii diinta ha soo bood waa iloob haddaan ku siinayaa ha macna male si abow fiiri aniga lacag sarif maaha oo qaado aniga ma rabo nuskayga lubiyaan rabaa aniga sarif maaha ninka tagsiga waa u jeeday hoqaadoyacad aniga aniga waxaan ahay iskari daacada dulsaar dhamkaa qaadanaya deynteeda isii walaalow aniga maxaan sameeyaa sarif maaha hoo iska qaadiyaaqhaya wax ma haya hoo iska qaado aniga waytar ma imalaysay shaqaale maan ahay laaluush maa siinaysa aniga mise waan ku duqsanaya aniga walaalow adiga yaab ayaa leedahay maxaan kugu sameeyaa aniga maa yaab leh aniga maa yaab leh ii sheeg maya saaska mawda raadaha oo lacagtaan qaado isii deenaan ku sii axsaanaan ku sameeyo horaa loo yiri gabar axsaan loogu sameeyoaniga horaan kugu sheegay dulsaar ma doonaya deenteeda oo keliya isii nuskay waa ku barya haddaan kuusa sarifaayo isug ha igu qaylinina isug macangag waayo kan waa isugi doonta adigane dhegayso wiilkaas muu jeedaa gudaha usoo daynaya waya raali ah gudaha lama geli karo sabab waa mamnuuc waana la diiday waayahay meeshan soo kuma qaylin karo haa qayli waa u fasaxanahay soo maa haa si fiixan saga qayli daa rabto mahadsanid nuskayga rubisi saaxib maxaa ku koran war suga idinka aniga maxaan ka aqaanaa waan ku jeclahay waa kanaa walaal ninka sirteen banaag bixina oo booliisku keenay soo geli asbax shamiindo igaraalaha ugu baryaa ahe aan warkiin sheegaya hortama soo bixino ani ma ku dhihino ninkaas jaalka ku jiro dad badanaa u shaqeeyaan jaalo wasiir ku qursaha warkan waa kanaaye aniga shameendaali dhaa wax la sheegaa la yidhi waxna shuudaa karon haye barakalaabe cadowgaaga jaalka sias ku ahay maroaneno nawadiis qaba waa fiicnahay marxab shamiinta adiga waxaan kugu wanay qofka micnlaana u dilay wasiir warka beer ma aha oo waraabinin anigana nin cadowgaaga ee nin isiga u shaqeeya ma dhaafay meedkiisan ku xareeruga shamiinto adiga qofkaa doont iska dil waayo wasiirkaana saaxiibkaaga yaa wax ku yeelaayahe idhigas adiga arrin sidaad umalaynays ma aha tilon waxba kuma hagaagayaan ahdala ahda shamiindo ninkaas junaagar haddii anaga cadow ka dhigano khasaaradeena ku jirto ogaaw war junaagar jimca intii la gaarnaan juuniga ku tola dabaale naga tag warya soc sidaas maa adiga arrintayda ra'yiga dhegayso waxaan ku dhihi lahaa aniga ninkaas xabsiga ugu tag
suhashi wax walba way hagaageen wax dhibaato ma jiraan war ninkaas haddii junaakar allah junaakar ma allah junior allah ana shameen daal idaa sidaas maahan adiga arintan ku dhahay ku dhaqaaq oo kaliya waraaye walaal i dhageyso wax walba lagu sameeyo iska adkeeso wax walba waa dhacaan waryaa ma yeelay cas armiya waryaa waxaasan maalka aniga khasaarada aniga la igeystana wax aan weli kabsamaa waryaa u sheeg badrooniga shameento waxaa tirada cayaartaadaa bilaabay ragnimada yeela waryaa cataaga fara badan iska dhaafo anyway kas juni wixii loogu bixiya isqabaa laakiin anigana shameen daalidhaa wasiirkaana wariiri agoosti usaan oo keeni manugula soo daali lahan wejigana managal fiiqi lahan laakiin waxaa sheegaya ma oga junio hadda jeelkiisa way waayo waxaas ku faraxsan yahay shameenta u hoydi aa gacanta u taagi waxaas niiri raalli aawo butuuga andi kureeriyo maxaa ku fadhiisi meeqa sac ayaan fadhiyaa ninkaan waqtiga xataa ma dhowraayo shan dhalkoo kaan saan ku cabay ha yimaado dhib badanaa waa idaahay ninkan dhowraha anaa shaqadiisa ka saaya imaw anaa shaqadaada ka saaya fikrimow waad soo daahdee kaxaxaabiya laakiin igaraali noqo waa kaa soo daahay shaqada markaan ka soo baxay kadib gurigaan aaday si aan soo socday intaan imaaday fiiri xataa ma soo shanlaysan micno mala middaasi aniga shaqadaada waa la socdaa inay aad u dhib badan tahay waxba uma arkeen waxaas aniga aniga wax yar lagaa soo horreeyey hay aniga miya cafisay haano dhibkeegan ma ogtahay adiga maxaad ii malaysa aniga gabdhaha oo dhowrayaasha oo kale maad ii malaysay aniga qof reer magaal aan ahay kuma moodeen reer magaal inaad tahay laakiinse hadda hoo fiiri ubaxaan kuu keenay aad ayay u qurux badan yahay mahadsanid divya ubaxaan hadduu qurux badan yahay kolleyta adiga kaama qurux badno runtaada ha waa soo daashaan u malaynayaa ha hay boorsadaa dhacday wax yar isug taleefon ayaa soo dirsanaya fiiri ninkaas fiyoorahan uu igu soo tuuray fiiri wuu qoslaaye folxunkaas miya fiyoor mas kugu soo gami anaan falfal yiraaha viyeni difya anigaushegdadkaay inaan labadeenasu socono wuxuu leeyahay naagteeda ayaa fiyoor ku soo tuurtay adiga yaa tahayne maba ku aqaan aniga ninkaan mar horan aniga nasliga ka bixi lahay laakiin naxariisa isoo gashi naagtee waaya siiri ya wuu waalan yahay aniga maba aqaan ninkaan difya sida uhadlaysaa adiga maxaa sugaysaa lugiisa gacmiisa isla siin dhaqso waryaa nahlaawe aniga caaqilkaa lidhahaa sin xiska kaaga tumaayo ilaa xaafadda madiina xoosha turdaysaa waryaa eda blaa wax isku blaabe naagtayda fiyoora ku soo gamaysaa miya waryaa haddii kugu fafadhiisa way tuugada bakaarkooda wuxuu ku yaalaa xaafadda soonka saddexaad
meeshiis magaasiinku waa ku yimid maxaad jibisnaa soo socdaa munaafiqaas isbitaal aan soo qabto meeshii lagu arkana lagu dilo allah haduu jiyo maya maya shamaynta istaaj marka hore ninkaas haddaan dilno baxran gelaynaa sidee u hadlaysa adiga haddii aan ninkaas dilno ninkaas inta xabsiga laga soo saaro oo banaanka la keena ka waran macnaheega askariyaan laalu siinaynaa isagaa banaanka u soo saarayo si sahlan adiga bari kalaata baraabaraata hoy dhakacfu kuwaana qaada waqtiga tuugadii horea laga dambeeya jadwal si loo dejiya arkay si umaleya jadwal saanaa loo dejiya dabaaliyow hadda laakiin waxaa yeelaysaa caqli lahaa adigana dhegeyso dadkaas waxay igu balamiyeysaa wasiirka wax daranka minikiis viladeeda gabarteydii ilmaha macmacaan ma ka heleen keen baanaan dhadhamiye wixii dhaca way dhaceen annagana mar walbo inaan isdagaalna ma fiicna marka waxaa fiican inaan heshiino ninki laga dilan iska ilow waxaana waa dhaceen mudane wasi aniga maqal saaxiibkay hore u dileen garabkaygana ahaa sidee aan maqasabraa idhegeysa adiga arrinta sidaas yaale wasiir hadalka ku dhaqsada ninka hal saac fasaxan u soo qaadi waxaanu ku soo wada inaan isbitaal aan geeyo shamiindo dadkaa muulahada sidoo hadalka ay boobsiyaan anu waa noogiye aawe khanje ukur jaban kaaliad anaa kuu baan maxaa isku macnay hoosa imaaw inta macnaa iska iska dhaaf aan gabar makaa rabe kaalid dabaaliyow isqawooji xanaag badan xundhur xanuunaas leeyahay qawoobso tartiib xasil kan caboo iska faaji faaji oo tartiibkaaga waryaa adiga faaji faaji kaaga caddahay ana dhiigiya boqolka maray waryaa saaxiibkii hore u dishay waxaana balla ku maray inaan adig ku dilin mogiya nolo ima taal aniga waxaan balla ku maray waa fuliyaa waryaa jawaan adiga iswaalka badan daa wixii dhacani way dhaceen iska sabar maya middaas midii maraysa maaniga junio horta aan kuu waramo ninka faanahay fadhiisaa la yidhi fuud adoogiisa biyo waaye horta adiga junio lee tahay laakiin anaa kaa daran oo shamaynta waa ku dhex galaa war waxaa mooday inaan aniga kaa baqanayo tabaaliyo sukub maxaa samaysaadi hadda waa kanaani baxrhadii kale oo kugu suubiha maxaa waadi waxaa ma kuu ogeyn ani hadda baxra ay gelis shaqadiyara fadhiisa runtiis khaladaa samays mala rabo sidaan aad yeeshta hadda ani bes waaye saanay ugu dhammaatibe waa kaa tagaani waa soo sheega weligaa soo naqan gaalkaan warkaal sidas maan adoolaad u soo sheeg dhegeysawax samayn karta ma jirto idayaadi saa mayan balanteyna saa mayan waa khayaantaadi kaainaad tahay wasiir xulaa tahay wariya wasiirkan kii iskoolkan imaanay waa askariyas dilay wariya cayaalka iskoolayay arkeen anig wariya bax cayaalkaas ka gaareeq wasiirka tuug waayo wasiirka warbaxcayaalka soo qow orod waa ku baryayasaarda warka saarda meeshawar war adiga maxaa u taagan tahay war maxaan u taaganahay ilmo maan soo qabaha war waa soo qabanaya maa kuligoodaan soo qabanaya xataa waa didila sababta wejigeegay ka saayan haddii kale way isheegayaan aniga bax soo qabaya qorad waa ku baryaa war naga shadhe hadduu ilmo wax madhaantide war sabax adigan ma
wasiirka oo nin dilay aan soo aragna anaga. Ha, wasiirku waxa weeye kii iskoolka ima jiray oo khudbay jiray. Kaas waay. Ciyaalka macallimada u sheegayna. Kaas miya? Kaasa? Waxaad joogo. Asalaam calaykum. Waa gacan gal aniga. Macallimada u sheegay ciyaalka. Aniga waa gacan gal. Shaqadeedu way u dhamaatay bas waay. Haddii aniga fashil maadinkan ma fogaanaysa bax soo qabta. War arad soo qabta meesha waxaad taagan tahay. Wasiirka tuug waay. Wasiirka tuug waay. Ciyaal arda. Saara. Haye maxaa soo biyasiinay? Ka daba fogta. hadwa kanay wixii gacabsanaa dhacay dadka xafadna waxa badan baqleen way imaadeen meesha gacararro gabadha aan hadii la qabilin anaga war aku cunan hadii rawan hello ya Stage.
waakana hadda anay sidaana bahar ku galay wasiirnimada way u dhamaatay gabadhaasna hadda askartay helaan aniga wala xira waan la toogana gabadha sala raadiyo dabaalo adi weligaa suuq ma tagana oo nyaanya ma gadino ma lagu suubihayo isbitaalka uu ku tageena oo u suubiyeena waridigas aniga cabsi ugu jir cabsi ugu jir aniga ad cabsida iska dhaaf wasiiraa tahay dabaalyo dadka dadweynaha dhexgal horta soo hubsabe ilmaha dhinteen tiradooda meeqay ahayd dadweynaha maxay naga qabaan fikrad ahaan maya ma samayn kara aniga waxaas saabka laga dhow waa suubiyeysaa dadweynaha dhexdood gal is oic askarta agtood markii tagtagtaada tag may kasi hadda waxaan kaa rabaa gabartaas inay isoo hubsatid cisbitaal inay ku jirto iyo askarta gacantooda inay gashi wasiir saan xaq miya ilmaheen inaasaan loo didilo igaraal ahaada aniga arrinta markaa maqlay gadaal olaabta waan fajacay aadaan ugu xumaada taxsiidan jaal wasiir waxaa ogaataa sharciga inaan ku dhaafeynay unuka ilmahayni dadka beerta camal u shafeen unukani inaan shafna la jirtaa gaashaanle arrintaa wax ma laga qabtay aniga waxaan u baahannahay falkaan dadkii geystay islawaqtigan ayaan u baahannahay caddeemo inaa laga keeno si deg deg ayaan ugu baahannahay mudane dadka falkan geystay waxay ila tahay inay yihiin tuugo waaweyn anigana waxaan aad iyo aad ooga xumahay falkan dadkii geystay oo caddayn laga haynin aaw gabartay anjali anjali aawid anjali kabeexda gabadheedane jidkii bane kabeexaadi gabadheedaiyolaxo iyo laxo gabadheeda anjali mudane la hadal dadkan askari soo daa odaga iga laxda nabane iga laxda aawmuda gabartay anjali aawi mudanjaleedii manoolo anjali aameedkeedii le anjali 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 aawe anjali anaadali meedkeedana muujeediilmaahayda cuntu samey jirti ilmaanahayda hadda cuntu samey jirti meedkeedna muujeedi aawgabadhaadmeedkeeda ukaadihaqeelinin meeqa jir ay ahayd gabadhaada labaatan sano labaatanay jirti ha gabar labaatan jir ah meedkeeda meesha yah adiga ukaadi taliyaheegaan la hadlayaa tali gabar labaatan jir ayaa maqan oo gabar labaatan jir hadday maqan tahay mutuugadaa wadatay maxaanse ka dhexeeyey tali waxaa laga yaabaa gabadhaas inay baxsatay hadday gabadhaasi baxsatay kolley iyadaa taqaano raggaas qabashadoodana way noo fududaanaysaa gabadheediaanigaabadheediaabaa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 
هايو جورتي جور في عنا هاد المعنى إذا رشوك اللي جت أنجلي أنجلي لا أنت مرا لا كرنا نجا معنا ملك جبت هذا وانا اللي تونا وكذا بيت كلا عطا ماركو يا أنجلي أنا كان سؤالهم كوي جنا إيش جني هاي تلي سون كانوا دم بارتن هلو سمعوا جبدا ماشان كم دايرة صح وين هاي تلي محمد عبد الله طلي توجد مقالة دكتورن عليك أنا مرحبا كالي غوا سومن دقنيت ها بومباي غورمي ما دي ساك هر قلوس يدا هر هر قلوس يدا كالي
aniga waan ogahay intiinaas inay idinku jiraan labada qofood oo ardayda iyo macalimiintooda bedeleen sheeg wariya sheeg ciyaalkaas yaa dilay iyo macalimiinta yaa dilay sheeg adig yaa waleedaha askarigaas waa la socotaa ana sidaanay khatar walaashiisana anagaa dilnay hadda anaga baxraan ku jirnaa ma la socotaa maalintii ugu horeysi waay oo aan ogaado tuug iyo wasiir inay isku aqli yihiin weliba la kala aqli inayihiin hadda atalakeen intaan ka bilownaa yaan ku bilownaa yaan ku xijinaa talakeen ba atada socda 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 waxa fiican ninkaas inaan marka hore aan dilno haddan kiiskii asagaa la wareegay gacantiisu ku jiraa hadda haddaan dilnana baxar kale ayaan sii gelaynaa dadka dhan way ogyihiin haa carab dheer adda cabsanin arrintan waa la dhammaaha leh sii ku dhammaata buwaa dhammaahaysaa askarigaana waxaa lagu diraa askarigii saaxiibkayna ahay laakiin lamadaan beer maxaasu imaaway anaaba yaabanba dooniga basal ma lagu dawo askarina askari lan ku daweynaa unaka mudane waxbaa ka baqin hawshaad aniga kuu dhamaynaayo haa ninkaas dharka haddii laga dhigo wuxuu samayn kara ma wajirtaba haa sidaasaan yeelaa inspector bayle haye adiga waxaad iisu ogaataa tuugadaas haye meesha ay ku kala xiran yihiin iyo wakhtiga waardiyaha la bedelayo iyo sarkaalka habeenkaas heegan ku qoran isu ogow waayay tale nabaday waxaan idin weydinayaa xali saldhigga heegan yaal lahaa ii sheega taliye anuu ka xali ma joogin xali fikir maa ku qornaa keligiisaan waardii ka ahay meeshaan anaga waa joognay laakiin usaan dhaha iska baxa anaa waardii qabaha isbatoora bayle ambalansa waa inaad degdeg igu keentaa meydkan hala qaada hala baaro waayahay taliye isbatoora bayle yes adigaan kuu xilsaaray kiiskan waayahay taliye isbatoora vikram hore ayaan kuugu sheegay xanaaqa badan inuu dhib leeyahay haddana waad aragtaa xanaaqa meeshuu ku keenay anigu waa ogahay inaadan nin xun ahayn oo dembigan aad geysanin laakiin sida foosha xun aad ku garacday ayaa dembigan kugu caddaynayo haddana isbatoora vikram wax caddayna uun kugu sii daayo ma haya aniga iga raalli ow waa ka xumahay haddana anigu waxaan ku mashquulsanay ilmaha la baabi'iyey dadkii baabi'iyey soo qabashadooda ayaan ku mashquulsanay haddana adigayaa lagu soo xiray waxaan ku dadaalayaa sidaan kugu soo dayn lahaa ma i fahamtay tali deji isbatoor waxaan ku sheegayaa baaritaan xoog leh waa inaad samaysaan si walba inoo qoto gabadhaas waxaan doonayaa gacanteena inay soo gasho kolayda tuugadaas way raadinayaan intay gacantooda galeen waxaan doonayaa gacanteena inay soo gasho waayahay taliye saldhig maxaa kartaa aniga askari ii sheeg ciyaalka waa la dilay anigaan arkaaye aniga angeliyaan ahay iwad yaahayn ii sheeg ma kasi kara ani hadeer laakiin haddii lii tuso haddii lagu tuso ma kasi kartaa haa waa kasi karaa haddii lii tuso aniga nimankaas haa waayahay sidaas dee tahay anigaa wax ku geynaayo waayahay ahay
isbitaalkan geynaya sabax sabax waxba ka baqin waxba kuma gaarayaan hadii baa ka iskartid fuul tartiib waxba ka baqin aniga ku badbaadinayo ha adkayso xanuunkaaga adkayso tartiib waxba ka baqin adiga muhiim ayaa tahay nafsadaada ciidanka u baahan dadka oo dhan u baahan dadkaas adiga kaliya yaqaano waxba ka cabsanin tartiib isdeji xanuunkaaga adkayso aniga had ku geynayo isbitaalka tartiib tartiib waa dhownahay waa dhownahay adkayso xanuunkaaga isbitaalka ugu dhownahay tartiib adkayso xanuunkaaga anjali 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 Anjali! Divya waan ogahay khalad inaagi fahansantahay maya aniga khalad kaama fahansani wax kasta waan ogahay Vikram. Vikram, adiga waxaad tahay boolis daacada halkanna kuma habboonid inaad ku sii jirto Thank you.
Maria Double. Hai Tali. Victorio. Anyoy. Tali, waxaan la yaabanahay sababta halkan igu yartay. Anigu og in qalad laga galay ayaan haddana wax kugu qaban waayey. Waayo sharciga ayaa gacmaha iga xirxiray. Sababtan kuugu taliyay inaad xabsiga ka soo baxsato waxay ahayd xurnimo inaad ku noolaato oo burcadana aad baabi'iso. Tali, ma la helay dadkii dilay ciyaalka iyo macalimiinta? Maya, laakiin waxaan helay gabadhii la raadin jiray iyadoo dhaawaca oo jidka taalla. Ya, gabadhaas ma heshay? Ii sheeg aaway. Haa, gabadha way aragtay ardayda markay tuugada dilaysay. Gabadha waa arkaysay. Gabadha markay tuugada arkeenna xabad ayay ku dhufteen. Ayada keliya ayaa taqaano wejiyadooda. Aaway gabadhaas, ii sheeg aniga weydiinayo. Tuugadaas markaan qabtana hilib oo kale ayaan u jarjarayaa sukhaar oo kale. Waa ka xumahay, gabadhaas way dhimatay. Way dhimatay? Haa. Anjali ma dhimatay? Waa ka xumahay dhimashada Anjali, waa ka xumahay. Isdaji Vikram. Sorry, sir. Vikram, aniga qorshe ayaan degay. Anjali way dhimatay. Inay dhimatayna cid og ma jirto, aniga keliya ayaa og. Keligay. Aabaheed iyo hooyadeed taa ma oga. Burcadana waxay u haystaan inay Anjali nooshahay oo ay dhiman. Weliba booliiska gacantiisa ay ku sugan tahay. Taasna walwal ayay ku haysaa. Kaashaan laama ku fahansiiyey arrinta? Haa. Ma ogtahay arrin khatar inay tahay? Waan ogahay arrinta inay khatar tahay. Nafsadaadana halis geli karto, ma ogtahay? Haa. Diyaar ma tahay? Haa, diyaaran hay. Wax kasta aniga waan ogolahay. Anjali beddelkeeda waa kan. Gabadhaas waxay gacanta gashi booliiska. Haddii soo naxdan booliisku wax walba u sheegaysaa gabartaas. Waa la og yahay gabartaas inay booliisku wax kasta u sheegayso. Haddana waa soo naaxaysaa. Hadda waa suxsan tahay, laakiin haddii ay soo naaxdana onaka dhanba xaraan ku jirnaa kaligaa ma aha. Laakiinse mudane, aniga waxaan ku sheegi lahaa gabadhaas qof kale haloo diro oo dilo ciidankaaga yaysa dilin. Ciidankeega dabaal ma umaleyosa dhamsaasiyo. Ciidankeega ma loo diraayo gabartaas. Dhamsaaskan asoo dila wasiirka ah. Aniga? Haa, naftirkaa kaale, jininkii keenaa bixiya, anaa ku fahansiiyaa kaale. Ad waxa waaye wasiiraa tahay booqashaa u tagay. Cisbitaalka haddii tagtidna waa lagu soo dhaweeha. Markii lagu soo dhaweeyana nabturakaasiyahay marji.
محمد عبد الله هو السيوط واي هكتالي سولو سولو اسكني وسير سرع واي هكتالي ايش جنى مسك شارع ايسو كنترول وايا تلي چلو باہر چلو او بھائی صاحب چلو باہر چلو جو کیا ہوا چلو باہر چلو سو گل تلی هاي قاشان ها قبردي اسبتالك ايه كسوكن تاي امان كيدان اذا الله سوكي ويلو ويسو حسن تاي قبرداس ويسوكينا الا عافي مات كسو هشو كبرتان ما بدبادي سا ها مضني رجدي دادي وفي عن تاي صاحب عيال انجلي نفس ديدو اخالي محايالي تروي سيرتو دا ايدا هايسو او ارديد ديشي انجلي امانكيت وين اسيفي على سوغا محايالي انجلي اوشن اي نوفوزيني تروي داس نو حيروان غونا اني ديلان ايدي يستعيذن كينا اسبتالك امانكي سوينا سيفي عن سكتان محايا لو حان بهانا جوداس نفس الديره وريا ايجا جوكسان كو اريا شال راهان ان لبتيد كو هاي هادينك كيو غبرتان واشيد ميسا وحي اسبتالك جوغات انا واشيد ماي ماي كلاح يا جيتك واي هي وكادي كلاحو كلاح يا ديك الكرسي كان جيسكا غيرا تطيب كلاح كاشان لي ديسو كبدا مركزو نحدو تليفون لي صديرو وحان راه انا ورستو واي تلي gabartan u jeedin bamba ku arursan jidka dadka la haweesay kulligiin waa ni baabiha gadaal u soo noqda dib uga soo baxa gadaal u soo noqda mudane adigu tartiib gadaal u soo bax gadaal u soo bane isku shamu muriya mudane okubariya halkan isaga tag okubariya mudane halkan isaga tag ana kula hadlay waxa laga yaabaa in xabad la isku furo raaca idinkuna xabad kaani hanuuna xabad dambe hadii la gambo ani waxaan balan idinkaga qaada بون شبال كذا عملنا وبدين اذن كي قبرتان دمان تاينب انا حتى ما كجرا شال راهن لوكتي دان كوهايا ا
badna dadka nolosha ayaa ku doonaya. horta unaka sheekadan haddaan abaabulni marna waa fiican tahay marna waa xuntahay. Maxaa xuntahay maxaa fiican? Askariyaas walaashti waa la dili, ilmihiin waa la dili, dadkii dileena siraayo, dadkii dileen anuka waaye. waxaas nabati gabadhii anuga nagsiisay, gabadhaas haddii si ten sheegt bas waaye waanoo dhammaatay anuku odhan. salbatooyada akaa boqdo saabuun cunayaw, an waxaan kuu sheegaa dabaaliyaw askarigaas gabarta ma ola dhalilno usiga. askarigaas haddii sirtayna is ogaado waxaa ka daran shacbiga oo sirtayna ogaadeen. marka askarigaas waxaan yeelanaa tartiib xasina u dileenaa. xanfood aku cune. adi waqti ilaa waqtiyan diloole ku jirtaa gabartaahi askari hal mar aa loo dhameeyo. isoo loo dhameeyey mii tusi kartaa adi hadal la ahaane dabaaliyaw imisee askaa tahay maxaan dhahaa? haa arbaca koon baa leh ilaa iyo hadda. maantaad fikrad fiican keentay oo lagu farxi kara dabaaliyaw. askarigaas hadda waxaa yeelaysaa gaashaan laha naftirkiisa aad adiga la xiriiraysaa. waxaad dhihaysaa askarigaas saantiis qaado saanka kor saar sir walbo askarigaas askahaayan aad ku soo gudbiyo. aad markiis ku soo gudbiyane anaa ii soo gudbiyaysaa talaafin dira dabacawyo. halo halo gaashaan leh wasiirka kula hadlaayo. gabartaan maxaa loo soo naqwaa ilaa hadda? adinka bas mii barkintiin maanay dheeraati gabarta hadda hadda aal soo naqo. waaye tani dadaal ayaa ku jirnaa. isdeji adiga. maxaa isdejiyaa? arrintaa ari yar ma aha, ciyoo naga dhammeeya. maxaa waa adinka? arrintaa ari yar ma aha, isbatooraas iyo gabartaas si deg deg waa inaa xafiiska lagu keenaa. gaashaanle mii maqashaa? talaabo walbaad qaadis waa inaa ilasoo socotay taleefon si deg deg iigusoo dir. haddaan kuu sheegaya arrintaas ciyoo ii dhamee. waaye tani arrintaas anaa igu ogtahay. libkaan odhan anigaa kuu keenay difya. gacalis libkaan odhan anigaa kuu keenay. waxaan raadinahay tuugadaas ciyaalkii i walaashay dile. difya waa ku jeclahay, waxbaa ka baqin, anigaa ku badbaadinaayo xabiibti. waa ku jeclahay, aniga uma jecla inaa iga dhimato. waa ku jeclahay, waxbaa ka baqin, anigaa ku badbaadinaayo. annaga qorsheena runtii waa ku guulaysanay 900 laakiin tuugadaasi waa tuugo waxgarad ah. laakiin tali tuugadaas cabsi ayaa ku jirto. cabsiga ku jirta darteed ayay annaga nagu soo weerarayaan. inayna soo weeraraan ayaan doonayaa, waayo haddayna soo weeraraan waxaan ku ogaanaynaa ciddii dishay ciyaalka iyo walaasheeda. haddana waa inaan istusaa tuugadaas, waayo hadday ay arkaan aniga weerar ayay igu soo qaadi karaan. anigana waxaan doonayaa inay isoo weeraraan. raggaasna waxaan ka heli karaa meelaha khamriga lagu cabo, qamaarkana lagu ciyaaro, meeshaas ayaan hadda aadayaa. wax hagaagay ma jirto ilaa iyo hadda
aniga ima muuqdo wax hagaagay waayo qorsheena wuxuu ahaa adiga markaan isbitaalkaas soo waday rakas inay soo weeraraan ilaa ay haddana wax soo weeraray ma arka aniga meel walba ay joogaan waa aaday ilaa ay hadda weli ma arag wax soo weeraray adiga leen dhib ku geliya xabada darteeda kugu dhacday fikram micno ma leh adiga waxaas waxbaha u arkin sideen waxu arki waaye waxaan oo dhan darteeday ku gaareen aniga waxaan soo xusuustay ciyaalkii aan la ciyaar jiray walaasheedana maclimada ay u ahayd ayaan soo xusuustay weli waxba u qaban waya booliska meesha maxay kasoo dooneen ya
isku dhiibtid. Isliib! Haddii kale gabadhan ayaan xabad ku dhufanayaa. waxaa igu ballanaa inaan ku soo naaxiyo kadibna aan ku su'aalo ciddii kaa soo dirtay oo ku soo yidhi ninkaas soo dil soo dil. Jug maba ii yare sirtan haddiin sheegana oo walii dilaale haddiin qariyana la mada kal walii dilaale markii intii lii dilin sirtaana iska gama. War iddayan ku yar iday war iday wara war kumidayna war iday waa isdilaay maymaymay war adduunyi taakmi itaay masadada xaggayga qaali bay ka tahay war iday ah maymay war waa kuwa kharaafa hafiriya nasiib xumiya hal qof hal qof ayaan dhib ku helay wuuna iga dhintay. Qofka labaad sideen ku helaya aniga gaashaan leh ani mar odhan kuu sheegay waxaan ku dhahay khabaar kastii soo gudbi wax mihi soo gudbiyoosid khabaar dhan ma kaa helin. Mudane annaga wax akhbaara ma hayna ilaa iyo haddare. Maxaa akhbaar weysid shaqan kuu diri shaqadii aan kuu diri wax akhbaar miyaaga haysid see camal adi shaqalaa maa ku haysa hadda waa kisbatoor Vikram gabartii waa afduuti ninkaan isdil haddan berdam ana siiso socda ina sidilo wax walba samey si walbayna qata magaalada bando waa inaa ka dhigtaa lamood meeshu ku arag dil. Mudane anjali oo nool soo mareebta adiga haha noolasheeda waa rabaa maxaan rewe ama ku dhahay marabo waxbaa ka baqan. Mudane arrintan anigu daa aniga wasiirka ayaan ka shakisanahay waayo markuu isbitaalaha meydkiisa arkay aad ayuu uga naxay sida nin naftiisa halis ay ku jirto kale cabsi darteed ayuu wuxuu yidhi anjali iyo Vikram labadoodaba hala dilo. Ukaadi ukaadi tali ukaadi anjali markay isbitaal ku jirtay wasiirka boqosh ahaan ayuu yimid isbitaalka. Ha wuu imaaday wasiirka isbitaalka waxaan u malaynayaa tuugada inuu la jiro isaga tuugadii la soo diraayne isaga ayaa soo diraa u malaynaya aniga. Tali hadalkeedu waa run tuugada isaga soo diray xiriir ayuuna la leeyahay marka waxaan rabnaa inaan ka hortagno ninkaas intuusan baxsan. Idhegeyso Vikram waqti alxaadirkan wasiirka tacuud kuma qaadi karno waayo wax haddayna kuma hayna annaga
waxa kale oo ogaatay inuu wasiirka kaligiis ahayn oo rag kale ay la shaqeeyaan oo arintan ku lug leh ma fahamteen oo wasiirka awooddiisa ay ku shaqeeyaan raggaas haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka fikirno sidii aan u qaban lahayn wasiirka mudane mid ayaan samaynaynaa mudan igaraal naqo meel aan munaasib ahayn ayaan kugu imaaday awi bulis iga soo gaara bulis awi ayay bulis bulis shakuriya bulis gaar shak bulis ayo ayu dhalay iga soo gaar saanna ma la isu galaa ka ibni aadam aabe intee la keeni kan mudane soo istaag soo istaag mudane mudane wejigaaga markaan fiiriyey cabsida kaa muuqata waxaaba dhabaa vikram wuxuu sheegayey hadalkaas uu vikram ku hadlayeyna adiga iyo ragga kula shaqeeya baxar ayaa ku geli kartaan saas ma u ogtaha adiga xabsana adiga adiga iyo ragga kula shaqeeyaba waa badbaadi kartaan haddii adiga arabtid waddadii aa ku badbaadi lahaydeenna aniga ayaa idin haya ya shaqadan toban leg labaatan leg meeqaa ku qaaday konton leg konton leg ayaan ku qaadanaya shaqadan haddaan qabanayo waa ogolah laakiin anjali ana igu soo wareejaysaa shaqada haddii qabays isbatoorahana isbatoorahana xabsiga ku dhex dilaaya waa fahmi laakiin isbatooraha anjali ma ii jirta usma kuu sheegaa ii sheegbe waa ii sheegayaa qasab ayuu igu sheegayaa shukumaana lagugu marjiyey sheeg anjali intaa jirtaa bacawyow ii sheeg war ma sheegay mase mandha sheeg warya adi naftaadii jeceshahay anjali miska sheegtido gabar xun madaxeed maasaan iskugu dile iska sheeg sheeg ma ay jirto lagama yaaba inaan sheego gabartaas aad leedahay gabar xun waan jeclahay sidaa doonta ii garaac inaan sheego lagama yaaba intaan dhiman ka horna dad badan ayaan dilayaa wasaq kan waa kiwir badan yahay ashee waa diidi tumoosra waa kaala tumo si fiican u tumo yasar dhegeyso shamiindo gabadhii isbitaalka jiifti aa maanta vikram u imaaday ad jinniga bac ku wareejiyoosaa koodha jinniga ana igu daarane gabarta isbitaalka jiifti haddii vikram u imaada maxaa ad maxaa kugu jiraa isheeg maxaa ka macne ani waxaanba la yaabanaaye ya vikram maxaa loo tumaaya gabartaas inaad shaawo iidana meeshee ba joogta vikram maxaa loo tumaaya gabartaas haddii meesha joogto mukulaal a ku kharoofata malaagaa isa horta an kaa cuno madaxa iga xanuunini aan hadda gaaway muus an ku dhiibo ad musqusha xaaraa u gashiye ninkaas musqusha kuu feer dhowaa yaa kaa badbaadiyey gaashaanlah gaashaanlah aad waqtiga aa xaartid asma ogyahay ninkaas in isku tumayni gaashaanlah ayaa usoo sheegay allaaba gaashaanlah in ninkaas xiriiray leeyihiin dabaalyow hadda ad akhligaa soorsooray oo ab lagu karsaday gaashaanlah isbatooraha keen horta feeraha ka dhownaa ii sheegba
adi arintaadan yaa ku sheegay sheegba dabalo waxa la yiri akhligi aad ku gujirin walaalkaaga isku jira aniga lama qafan gaashaan la ka daba diri maalinkii adey isku badbaadihay gaashaan la waxaanu ogaadi gaashaan la ee gabarta inay kulmaan hadana gabartan soo xareysayna naga dhaaf sartay inaan ka cunay Hello? Gashale! Divya, maa kukudai? Gashale! Maa kukudai, Divya? Gashale! Iga sokar! Divya! Dik tere figuria! Divya! Divya! Hello. Ha, gashaan la ganfur dali. Gabarta way si aan umalaa, laakiin aad aan ahayn. Gabartaas ina nafsadeed ay badbaad marabta. Gabashaada waa la jooga. Nin khatar ah gabasha jooga, si fiican u fiiri. Haddii aad rabtid gabartaas nafsadeed inay badbaado, ninka gabasha jooga soo raaci. Iska jir. Ana afsanin ninkaas, nin khatar ee waa, laakiin wax ma ku yeelay. Ana sheekada u baahanba. Iska jir, gabadha sidii wax gaaran. Talaafin la inaan ka sheekaysano ma fiican aan waxaan raaw jiga inaan arko gaxwan ku kariya imaam ninka khawaas gaxwa ab mishaari ab imaaw wa bashal ina tartib gabtan wa raaxa aka absan wax ma gaaray ee imaaw anaku alhamaaya saasa haya amsho wa farax santa umalaha imaanka kiya ku dhuxsad gashan la ana hada talaafin u diri waana la soo wada xasil ko inta la keenay arintan waxaan ku dhameeyna filadaada villa villa maxaa u jirtaa war villa hadii didid arantaa dhan maaragtay waa ka fagaaray haani villa villa kulaha fanjiriyo villa dada filfil madow lagu shiwaan ku irwariya villa ka fikiray saada bahar ku jirtaa wariya aniga midan ku sheega margiga laga dhabay kan waa imurji aniga waxaan ku sheega ninkaas isbitaalaha ah ada saldhiga ku dhax dilaysa gabartaana villa dada la geeya dhaqtarka meesha loo keenaa laakiin midan ku sheega isbitaalahaas ada meesha ku dhex dilisa saldhiga balanta dad iga baxdidna ana balanta waa kaaga baxaa laakiin taas ogow wasiirka iyo shamaanta ayaa soo aadeen ayoy wala yimid soo dhawaa waqna kunurse ninka geesiga ah saananku ka saane soo dhawaa saanan rawaan waq ina la afsanana rawaan geel man qala maskutuleteen ku duwa hay wasir waqna laakiin waxaan ku weydiye ad maskaxdaada maskaxdad ma yaa maska computer aku la shaqeeya taas ajaib weenay bi igu haysaabaan ani maskaxdeeda waa wareegatay hay mikrof baan ma sheegayaan laakiin ma tuhan ku weydiyaa maalintii oo wasiirka musqush loo galay ninka musqush maalintii isku xareeyay ku sheegay
سكو بدبادسي انت سامبول يا بنايب اس وزير واسكي اي ما مسكين واي انا وزير كدغي اخليك جلس كو شخا جري وليس جور جور ابد بادسي انا مجرى بنت وحلات ربتي انا كسرت سيت نو سو صارت وانا ما سو صارت تنكلات أنك مركين أسوأ خلب خاضني جبرتاس إن أنقارجي نخومجي فكرم آية إريد ملك الميت عمل نوغ جوجيس ملك الميت أكو تردره لكن أنا هدو حانكو فكر ويا ماشين كجوكي لهاي بستن كمان كابجيا شالين درا من كابجيا أضاقت بنيا رفيس ميا واحد ديار وطاي بحبت دي أنك قلنا لا أنا إسكو ديك تبعاوضا قاشا الله على موحي وقاقا تميس أنك أنا مادد لي مروينو أنا بعدكم مرتقاذي أميني كيكو كنسا دي حد أدلما ذا كلبوا دي مهيسا حد دي مهيسدنا وحان روارت انتي دمانين لما لا ينبون إدانك إنا عونو فالكستنا أنا فلاي فاربوطا عنان إفراي كان وزير ماشي مصغوش أنا له قالي أصوح حاراي فيرا لك دبي فكران عباي ديسنا ونك لين أمو مقنته وزير كان يري ألا ديلو أو قنفور دولي hal kalaan ku haya ki fikram ay wax daranki hadii dharka laga siiyo dharantis laga dhigo xabsiga la geey wili waa soo taagan yahay dhajimiya laakin hadda waxan ku haya xabsiga dhaxdiis nabturuq ina lagu sii ya maya yu sana buna hay sana u jacshay miya nin ani krafintay tolay oo kan wiis tolay maamba kana hab hadda ma go dhamaantay nin mar u dhorang male dhamaantay dharantay noo sirtay nin kasta sirtiis waa la ogaaday teed waa ogaaday tiina noo ogaaday ani hadda ma go iska baxa أم بس كبحة لكن محمد وجهه. مرك أقوى رئيس الشن حبلت شق بايدان إنهم كشوي لجرته. كذلك بحديك قريا أذيك أي إنا تهي مرحلة أيان أغا لكن سي أي نمضى إنا هير كان جارسيسان تهي أنا مرنا مو أغين انت أنا دمبي مركات قلي سي أذيك نحرس ما كاتك تي إيشك أي يو أي قول ألي سيدا نحرس ترضى عيالك اسودش ايان مانتن كو ديليا دفاري ودفار كو دالي ايه
ووزيرك خف قد لاي قريقا يا ليوه ميت عيدا لي صدره wasiirkaas waa wasiirkii ciyaalka dilay waa wasiir tuuga oo dhiig cabaa runtaa miya haa waa runteeda ani waan bay kuu sheegayo haddii runtaa tahay ani waa ku qaada meeshiis gala waa ka dabagalaynaa soo bax soo kor boliisa noolaa eedka kabtan adigana noolaw soo
ugaarsi.
أيغان هذا فيريا هري إلما أي أدلي إلمه وهري أدلي أي حق هذا كسب بحني كان هونك فرح سنة هاي ما دام دير كيسة نين كان إيال كان أي سواب نخدين في عنده هاي. وفي عنده هاي. لكن واحد اللوبي. ما حد اللوبي نه. نص كي جروب الدين تسي. يا. الدين ما ولد بتاعنا هاي. ها. أنا كسرف معي. بارانا ده.